lixdaasi boqol oo milyan oo dollar waxaa farta laga saarayaa ee ma arkaysay macnihii baydhabo lacagta xasan sheekh maxamuud looma dhiibayo dowladdiisi looma dhiibayo maraykanka isaga ayaa farta ka saar saaraya daniyow ahaa intaan qabso puntland mailand intaan qabso maca kismaayadaada ee jowharay intaan qabso qoorqoorow galmudug intaan qabso lacagta maraykanka qaybinaya soomaalida inay is-aaminto oo wax laysugu dhiibo iyagaa diiday way ismaasuqeen way isdacweeyeen waxa weeye halkaasi bilyan waxa weeye iyagaa qaybinaya caddaanka maraykanka way lacagtaasi maxaa loo isticmaalayaa marka 75% boqolkiiba 75 lacagtaasi amniga ayuu ku bixinayaa maraykanka isla xisaabtan bay wadataa hadda ogow lacag farta lagaa saaray ha socoto ammaan ku dhufso boqolkiiba 75% ammaanka ayaa la gelin doonaa lacagtaasi boqolkiiba 25%-na waxaa la gelin doonaa ma arkaysee macnihii horumarinta macnihii sida bulshada rayidka iskuulaadka waxaasaa la gelin doonaa maraykanka ayaana kula xisaabtami doona maamul walba yacni dowladda federaalka loo dhiibaa markaas kadib kula xisaabtamaysaa sidoo kale puntland waxay sheegtay ashtakadeedii ahayd in lacagtii deeqii maraykan ka timaaday ma arkaysee ka yimid hal sintina aan loo soo ridin maraykanka way eegeen sinti inaan loo soo ridin oo xasan uu macnihii takaateeyey bolog ku sameeyey way arkeen waxaagana annagaa farta kaa saaraynaa la yidhi xasan waa ka soo celinaynaa fartaan kaa saaraynaa puntland horta ma arkaysee macnihii doorashada soomaaliya xasan sheekh maxamuudna caawa uma faraxsana taasaa ku kallifaysaa in uu yidhaahdo qar iska xoornimaan samaynayaa masaari meel ha ii qabato macnihii doorashayaysa dhicin qabac qabac ciidanka macnihii admista caadiga ah oo u n-ka lacagta ay siiyaan si aa dhowdii teendhada aan igu qasbin masaari aan ula imaado cidda aan raba aan ku dilo doorasho imowba aan la idhihin laakiin tii waa laga gaashaamanaya laba saldhig oo sirdoon ayaa laga furaya soomaaliya maraykanka ayaa furaya warkan uu culus yahay puntland waxaa ka dhisan laba sirdoon qaab ciidan sirdoon u shaqaynaya niman waxaa la yidhahdaa b s f reer diyaano ayaa ma arkaysee iyo aabahooda ka geeriyooday saan rajaynaya iyaga haystay asad diyaanahan hadda la leeyahay ma arkaysee waxaa loo dhiibaya taliyaha bilayska federaalka soomaaliyeed oo u dhashay cusmaan maxamuud oo weliba bahdi rooble yuusuf ah way haddaba ma arkaysee puntland yacni b s f iyo waxaa ka dhisan sirdoonka deni labadaasi wuxuu yidhi waan isku qasayaa maraykanka waan isku dardarayaa halaan ka dhigayaa maalgelin baan ku samaynayaa nimankan reer diyaanana meesha waa laga qaadi ma arkaysee siciidaniyow madaxweyne ma tahay haa okay kor anaa kala soconaya laakiin saraakiil baan kuu keenayaa oo u dhashay puntland majeerteen ah deegaankaaga ah ma arkaysee kaarabtid baad kala baxaysaa sirdoonka puntland waa la adkaynayaa adaana lagu hoos keenaya horta ma arkaysa macnihii sirdoon meeshaasaa laga dhisayaa waxaana wata atooraha lugeeya way sirdoon kale oo culus saldhig weyn waxaa laga dhisayaa mailand isagana macnihii haddaa la aas-aasayaa muddo dheerna maan waa waqti dhow markaasi kadib marka sirdoonkaasi macnihii la qalabeeyo xarumihiisi dhidabada loo taago qarash badan la geliyo madaxweyne lafta gareen ayaa la leeyahay intaas oo saraakiil ah oo u dhashay mailand kaarabtid kala soo baxa ma fahmaysaa marka sirdoonadan la dhisaayo xasan sheekh maxamuud ma ku lug leeyahay ama dowladda federaalka iyo sanbaloolshe maya bannaankay ka joogaan shaqo iyo shuqul iskuma leh islama hadlayaan kama amar qaadanayaan waa independent waxaa afka ingiriisiga lagu yidhaahdo madax bannaani way labadaa sirdoon waa la dhisayaa sidoo kale doorashada 2025-ka maraykanka wuxuu yidhi ma arkaysee ha la qabto maamul goboleedyada see loo qabanayaa madaxweynaha soomaaliya doorasho qofii cod buu doonayaa guddiga hadda inuu soo baasuu rabay laakiin raxweynaa dhuunta ku dhegtay waaba la isdagaalay hawiyihii raxweynaa loo kala saftay wax baas garaynaya ma leh daaroodna tegteg raxweynuu raacay
ديرنا أول باب كفيسو كبعيسو كعيسو ساسا للحمر وحيدين ما يحلو دن وداقنا بركة مدح اللوق اللي يود أكتي شيقو وايا دورة شادي مركة قفي عدمي على قوك قلايا دولة قبلية ديادة مايا دورة شادي وحالو قوك قلايا دورة شادة بان لفتا قرين إنو كسو نقضة دورة شادة بان أحمد مدوبي إنو كسو نقضة دورة شادة بان قرقر إنو كسو نقضة دورة شادة بان علي قود لاو إنو دورة شادة بان كسو نقضة لبادة كون شان إيه لباتنك إنت أن لقارين لبادة كون لحي لباتنك تاسي محي كردقان تاي مركة حسن شيخ محمود بار نبرك اللي جبيه حسن محمود دونا يي مامل قبلات يدو إنو يسان دورة شادة بان حد آني قلين وكان أودها يسوغة سوغا وقتي انو كدما ما يور ربي دودي او مدح كغه استاغو او يرادو انا ايدن مامولايه دورشو معني قفي عود او بينبين اه ميلها حتى هدي او كو قبان واي بيدبا يو ميلها حافظان كلي او دو افغويي ميلان انو عيدما جيو سي جوين باندغي او يرادو سي جوين كاسو حتى اوجيدديس اي تاي هويه انو لا هادلو ييري هويه مانتا جانس ايدن كو دمبيا هل مر دول قبصدا كفايديستا انت ان جوغو سي جوين كاسي هويه كاسو غلي هدي لا دحو كارك يو ان كان ايدن غلينايا دول كان ان اد ايدن كو ليديهين daraadan ku sheegay marka isku soo wada duub doorashada macnaheedu dadban haday ku galaan ahmed madobe iyo lafta gareen iyo qorqor iyo guudlaawe oo hadda xasan wax la wada guudlaawe xasan wax la wada ogow xasan sheekh maxamuud waad hubtaa way marka doorashada dadban aad galeysid waad hubtaa maxuu u diidanaa hadda doorashada dadban wuxuu u diidanaa qof iyo cod uu doonayay xasan isaga yiri doorashada dadban oo kale la aadi maayo tendada waa la burburinayaa way dhamaatay raisul wasaari saayiri fiqi ba yiri dhunta ayaa macni ay nooga istaagtay ee wasiirkiisa arimaha gudaha yiri waaba in la burburiyo tendadaasi dabaq waa in laga dhisa marka doorashada dadban inaanay ku soo baxaynin oo shalay dani u khiyaanay maxay yelee doorashada dadban markay dhacayso 2020ka dani waxa weeye 3 sano u dhiman hadii doorashada dadban la galana والله هو بالله تجرين إنه صار نقطة أي بقول كيف سجاشني سجال أحمد مدوج موجي قرقر وأي أبدا طاي جود لاو موجي مركا رجي شلي أدي حساب سو لفت جرين إيه واحد حساب سطا إيه الدنيا حساب سو لفت جرين أو فايف ييرز فريشة هلاي إيه الدنيا أو صدح سنة فريشة هيستا وحل دبنا ده أبو بدن سوماليا جان جوينت دورشدنا ستيت كميلان 77 كسو غلاي او لفتا غرين او سو خولانايو سعيد عبد الله يدني 48 او سو خولانايو انتانا بورسوينكيسي او سي ديريين اي او شربي دونان دانتا دلكيسو وا دني اي دي دونان هدي لا نولي او غدان دونو او حتى معني احمد مدوبي هدي معني تشالنج او كو يمادو او كولا غرغرتمي كرو خلدمانادا دودي اني ما هلايا اما قف كلو ايمان دور او فرفرين كرا سعيد عبد الله يدني دلك مركه waxaa hoggaaminaya lafta gareen iyo dani marka noomar ir somali hasan tii wuu ogyahay that's why marka in u dhiiqadi u sheegi jiray farxana dhiiqa lugaa lugu galinaa ho haya maando military ga la soo dhaqaajiyo haya wixii uu qasqasay buu ogyahay teendadii hadii la tago qofna cod inaan ugu rideyn uu ogyahay haddii teendadaas la isugu yimaadana farmaajo inay soo saaraan xataa ala forjo waa laga yaabaa ay dhahan soo noqonayo raali garayntaada ha hadda ma fahmaysa xildhibaanadu inay dhahan farmaajo farmaajo ma soo xilinayba jiritaankeenaba qatar galay suuragal hal cod ma helayo marka farmaajo joogana xasan hal cod ma helayo teendada dadba hadii la aado dunida ku baareynay lafta gareena ku baareynay Soomaalidi 2022ka beenta loo sheegay macaa hawiyihi ya ayaa ku baareynay oo maanta miciishada ku qaaliyowday ninka iyo naagta isqabaalay guriga kaamarad ku xidha anaga kaliya aan naga gadanaysan oo futadooda la duubay qabriyadii la soo baxay la fiye bani aadamka wax asxaan loo sameey aan jirin marka si kastoo ahaataba markaysay macnahi xasan sheekh maxamuud mareykanka waxa waxay ku yiraahdeen saaxiib doorashada dadban isu diyaari 2020ka adiga maba kula hadlaynaa layiri yaa doorashada soo baas gareya dowlad goboleedyada Soomaan 2025 2020ka doorashada dadban waa in ay ku soo baxaan madaxweynada madaxweynayaasha doorashada dadban waxay dhahay mareykanka wuxuu toos u yiri
Soomaaliya sura gal ma ahan 2026 in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo dalkan dhaqaalaha naga galay dheen Mareykanka dhaqaalaha naga galay juudi baan naga galay waqti baan ku bixinay challenge far badan baa jira amni darro uma rabna badan hadda ma fahmaysa marka doorasho dadban ayaa lagu gali kara 2026 proposalkii farmaajo wuxuu ahaabay dheen in doorasho qof iyo cod lagu galo way suuroobi lahayd proposalka sidoo kale waxa ku qornaa in 2024 ciidamada shisheeye laga saaro dalka oo Soomaaliya ciidamadoodu ay la wareegaan amniga 30,000 askari la dhisay 60,000 way u soo socdeen 90,000 askari dalka uu ku filnaa amaankiisii shabaabna sanka lagu dhufan kari lahaa waa la safeyn lahaa seejooyinkana waa la dhigi kari lahaa laakiin now waxay dhaheen Soomaalidu way kala tagtay maadaama ay kala tagtay dawladdi markaysay xisaabaadkii dawladdi hore ay kaga tagtay ay ka soo bixi wayday waxaan rabnaa doorasho dadban dalka inay ka dhacdo saciidani markaa waa loo feermeyay waxa lagu yiri kubada daji markaysay macnaheedu Soomaaliya waa ka go'nay bay rabeen majeerteen ka hadda inay ku dhawaaqaan horta moogid ha waa ka go'nay inay dhahan ayaa macnaheedu hadda gogoshoodu ay ahayd bilaha soo socda ama ilaa 2025 marka Mareykanka wuxuu yiri please taasi joojiya waa ka go'nay hadhiina markaysay macnaheedu dawlad gooni ah nahay hadhiina doorashada dadban in door fiican ay ka dheeshaan aan rabnaa Puntland hadda tihiin 2026 anaga idin ballan qaadayna Soomaaliya waxa ka dhacaysa doorasho dadban haddana 2025 doorasho dadban baa lagu bilaabayaa dawlad goboleedyada hadii dawlad goboleedyadu doorasho dadban ay ku soo baxaan tan dhexe waa isku hubtaa confirmation kaas aan ku siinaynaa baa lagu yiri dani 400 oo milyan oo dollarna waxa weeye budgetkiisi waxa weeye waa la siiyay shubidda kaliya dhiman 600 oo milyan waxa la siinayaa baydhabo iyo kismaayo iyo dhusamareeb iyo jawhar iyo villa Soomaaliya 600 oo milyan la siinayo magacyadan kale marka laga reebo Puntland goboladan lacagta ugu badan waxa Mareykanka u siin doonaa baydhabo waxa Xasan Sheekh Maxamuud loo dhiibay ma jiro halkaas bilyan oo dollar Mareykanka hadda Soomaaliya uu gelinayana stability baan rabaa buu leeyahay amniga in la geliyo amaanka amaanka marka Xasan Sheekh Maxamuud caaw ma faraxsana hadalkan wuxuu ku soo beegmayaa Xasan markuu yiri Shiinaan aadaya Shiina iyo Mareykan meesha ay kala joogaan adaa ii sharaxaya hada hada ma taabisa ma ya hada waxaan kugu hadlayaa wax macnihi kaftana ma ahan waa xaqiiqad taagan waay labada sirdoon labada saldhig ee sirdoon Puntland iyo wuxuu ka dhisaaya Mareykanka Mainland waliba baydhabay u badan tahay haddaysan iyagu dalbanin reer Mainland aysan dhihin warbaraha oo nooge laakiin Mainland buu ka dhisaaya oo ka madax banaan dawladda federaalka Soomaaliyeed oo ay maamulayaan reer Mainland iyo reer Puntland amma marka waxaanu falanqeynayna aan falanqeyn ugu noqonayna xisaabta hawiye ayaan falanqeyn ugu noqonayna marka hawiye hawaalan soo dhaweynaya marka ugu horeysa salaamu allah alaykum wa alaykum aadan haye hawiye ma iscadeeyay mise isma cadeynin ya hawiye ma iscadeeyay mise isma cadeynin bannaanku iskaane bannaanka waxa loo socday ba Ethiopia ma ahayn shabeelada hoose le ma ahayn ma cadeysanina ma taasi ay ka qarsoonayd ninkii ay ka qarsoonayd waa nin hurday Soomaaheen ama nin maamba dhalaninba waaye ku sii daa marka Xasan Naxaarku ku fadhiya hadda Mareykan waad u jeedaa doorasho dadban marka in adeer Xasan wuxuu soo waday waa lala fahmay baashi waa lala fahmay siday taa loo fahmay marka saaxib ninkan markiisii horeba markii Ilaahay baa horta meesha keenay taarimkiisii hore oo waa nin qalinka loo hayo oo tigree ah qalinka uu hayso gabar qalinka uu hayo ahaa oo farta meesha looga taagay iyo muuqaalka madaxweyne uu macnaha calanka iskaga hoos jiro iska ahaa haddana markuu soo noqday oo imaaday inay tigreeda meesha madama ay ka baxeen wuxuu nimin habar gudiri la yiraahdaa steering uu qabtay maskaxda waxay u aadiyeen Masar Masar markay maskaxda u aadiyeen maskar masar inay marka macnaha nidaamku uu wato iyo meeshii farta looga taagay iyo Ismaaciil Cumar geel oo hoos galay halkaas ay steering looga qabtay marka bas wixii markii halkaas baxajada ay halkaas tagtay oo la arkay haddii ninkaan nin iswadi kara maaha nin aqoonteeda lahana maaha dad aqoonteeda watana dhinacyada kama jiraan marka waa nin oo asaga dhanba lahaaga laakiin Mareykanka in badan buu u dhahay Soomaan niyow geela ka har
حسن او جيل كهر ان بدن ودها جيلنا شينو كشوي شينو امريكان اسلاك كران مركا ديقو لح جوغا صومن حسن وادح تاقينيا وحاس وحا كينيس اقون حمضة استراتيج جيد حمضة مدعويني وروح لك مركو كلو وريجين هاي دولة لما شاترين بالو ديبي وحييري وحي طلاع اي تصالة انا ديار بالان هاي نيو دولة جلوت كيد اي محانكو يرا اي قابك اي دولة او توسن تعريمها دي بدي اي نظامك اي مال هورمر كذا الربيع كل سنة يكليهم بالير دايركشن في عام بسيجا أنت كل حدو مارت مال هالكاسة أو وضك جيرم بو سكو سكو أبادي مركز سيد أيده أن كان قربو كدعي هذا قربو كدعي ما وح وإصلاحية وإلهي أبورتي ملا مركز برتاس لو واحد يجرير كي أصله وشارك كل بنتو ما يقولها هوية وكع هوية وكع هوية وكع نكمل بلده كسارة أو في ماجو كبع تناي ما تدشي واتن هذا كعيرولي يجود أي تي في كسور استاجينه يلي هي المركب معناه أي قال جعلها مارتي قال جعل هوي وكذا شيء أو قال جعل مارتي وها مارتي كورفور قلب ده كويس وأنا أجنعي إشكال أي هذا ميدي هاللي ماذين وحمد الله نو نين هويات هاي هوية محاوية لشبه لدوسة أنا مرتني ما هين مركان رونت واحد الله سديد الدقمو مد بيمال با إسكال الدقن مد وحاول تضبط الكلام الدجل أو مرفلة صدّن صنع يجوا هيستي حتى قدومية دق محل دق مكان نقوم وعيين محاوية الهوية ولا لو وعي بابين أويا له وعي بابين إبرة عي باتكو قصدين يدد مارتي أو ماشي دد كسود جي أو مركب معنا عرفتي ويس لهيسين قاب كي سول لهيسين يقاب كي مركب معنا كوي ربوب كي إبرة لقضي ماشي كويستين إيو غرض أرجع حسنا ماشي كله عبورتين وحي مركب هدا أود صوب هذا ماشان إذا كك عن كرتوا وحي لق لعين وحي كه مركب دي مركب عيدهن شبه الله هوس أنا جا آيه هذا كتشانينا اتكل ويدين ما يهوي هدا عيدهن digal aw miriflana markaysa xisaabtiisu ay dagaal taagan tahay gacanta isla in la isla galaayo ma la huri doona raayigaaga gacanta inta la isla galo waa banaankay taala aniga aadan oo hadalkayga muhiimadiisa waxa waaya lugta kali oo xasan uu ku taagan yahay maanta dir ma hayo oo maxaan ku yiraahdaa darood ma hayo oo maxaan ku yiraahdaa 0.5 reeraha lagu sheegayna mar horeba dhulka galiiba marka lugta kali oo ninka la yiraahdo xasan ee reerkiisa ay ku taagan yihiin waxa way waa degel iyo mirifla hadayse nidaamka ay wadaan iyo xasan meesha ay ku hayaan hadayse wax ka bedelin ayaga eedi doono ayaga ayaa eedi doono maanta janis bay haystaan inay garab maxaan ku yiraahdaa madaxweynaha gobolkaas la garab istaago oo ninka lafta gareen la yiraahdo la garab istaago hili hool la garab istaago oo maxaan ku yiraahdaa niminkan waxay u dim i dam leeyeen intay maartay farta la isku wada tuso hadalkii daraad odayaashay ku hadleen waa kan laga istaagay maanta marka macnaha ay andana ay odayaashooda ay soo karaar qaateen marka intaas markay hadlayaan waxbay ogiin waxbay ogiin meel bay wax ka haystaan maxaan ku dhaa arab garaar la iyo maxaan ku yiri ul oo ul maxaa la qaloocanba in yara garatay maal dhahay waa wada afsooma iyo maamada way iga qaldan tahay kulli yada ay isaxi doonee marka saaxib waxay u hadlayaan waxbay ogiin waxbay toonsan yihiin marka digil iyo miriflow idinka la idin ku dhex jiraa niminka oo maxaan ku yiraahda hadda kor naga yiraabaad u bixisay niminkaas ma aha sheekada waa ka weyn tahay ninka baarlamaanka fadhiya finnada ah ninkaas iyo inta ku fikirkaaba intaad meel iska saari leedeen ayaa horta loo baahan yahay gobolkaas ayatinkiisa iyo maxaan ku yiraahdaa is garab istaagiisa digili mirifla laga rabaa maanta digili mirifla waa maalinta maarta maxaan ku yiraahdaa xamaali ama ay noqon lahayeen ama maxaan ku yiraahdaa ay noqon lahayeen dad muuqdo oo